السلام عليكم صاحبيال كسو دواذا قيبتي لبات ee sheekooyinkii qosolka badnaa ee kaftankii bisle ama bisle jokes saaxiibayaal waxaan ugu dambeysay sheekadii qosolka badnayd ee hadda maan tuugsanayay sheekada inoogu xigta waa haddaan cid celin karo hooyadeed baan celin lahaa gabar Jamaican ah oo hooyadeed Soomaali tahay baa Soomaaliya dhaqan celin loo geeyay markaas bay dhaqankeedii casriga ahaa iyo ciddii hadal xuntira yar iyo weyn inay dagaal siiso la tagtay Soomaalidu waa dad hadal badan gabadha awgeed oo mas'uul ka ahaa bay ku dhaheen adeer hebel gabaran aan dhaqanka wanaagsan lahayn maad celisid odaygii wuxuu ku yiri haddaan cid celin karo hooyadeed baan celin lahaa sheekada xigta af Soomaalino markii la kala qaxayay baa mid ciyaal xamara wuxuu u qaxay Djibouti meesha cid ugu horeysa oo ka garanaya ma jirin wuxuu fariisan jiray maqaayad ay madaxda khamri ku cabto halkaas bay madaxda reer Djibouti hadalkiisa ku shactiraysan jireen asagana xogaa shaxaad ah ka soo heli jiray dhowr mar baa waxa meesha ku arkay mid ka mid ah qoliyaha sirdoonka si uu ogaado ninkan waxa uu yahay iyo waxa uu qabto ninkii reer xamarka ahaa markii uu maqaayada soo galay asagoon wali waxba dalban baa waxa wareystay askarigii kii reer xamarka ahaa wuxuu u sheegay in uu dagaalada ka soo cararay halkaana uu iska joogo askarigii walaal reer xamar baa tahay maaha xamaraawi ha aboowe askari walaal Djibouti maxaad ka qabanay xamaraawi aboowe iska joogaano askari maxaad ka shaqaysaa xamaraawi waxba aboowe askari waxaan ku iri maxaad noloshaada ku dabartaa bila shaqul baa tahay maaha xamaraawi aboowe af Soomaalino askarigii wuxuu garan waayay wuxuu af Soomaalino laga wado wuxuu yiri walaal af Soomaalino maxay ka dhigan tahay maxaad ula jeedaa xamaraawi baa yiri horta cabitaan iyo casho noo soo qabo aniga ku sheegayay askarigii baa khamre iyo casho u dalbay markii la casheeyay oo xogaa la cabay lana kaftamay baa askarigii weydiinta ku celiyay walaal af Soomaalino maxay ka dhigan tahay xamaraawi baa yiri sidaan hadda wax igu dalabtay waaye af Soomaalino sheekada xigta kan gudaha ku jiro wiil markaas soo qangaaraya oo hooyo canjeeri si ah baa wuxuu jeclaaday naag wax badan ka weyn oo af Soomaali ku nool markuu u yimaado waxay fariisaa qolku wax yar la joogo nin kale baa u yimaada intay isug dhahdo bay banaanka la istaagtaa hadba ninkii u yimaado bay xoogaa la soo sheekaysataa markuu ninka baxo bay u soo laabataa arintaas uu cuntami weysay yiriiska lacag uu gabadha siiyana ma hayo hadduu ismseeriyana in la ceeriyo buu ka baqay islaam baa laga hayaa maanta inta ismseeriyaan maagay asaamadaxayga la isiiyay habeenkii dambe buu si raganimo leh go'aan u qaatay oo uu gabadha ku yiri aniga ama nimanka mid dooro gabadha baa tiri ay dhale haddaad noqonaysid waxaa la noqdaa kan gudaha ku jiro sheekada xigta in wax la igu xiro kama cabsanayo wiil iska ciyaal xaafadda oo aan wax shaqahayn siyaasadna shaqo ku lahayn baa wuxuu shaxaad ku gatay baabuur gurigoodana meel la dhigo ma leh wuxuu u tagay qolyo garaash baabuurka lagu xareeyo leh waxay ku yiraahdeen bishii waxaad bixinaysaa 330 kun oo shilinka Soomaaliga oo u dhiganta $15 wuxuu ku yiri ka warrama haddii aan garaashka banaankiisa dhigto oo aan bishii bixiyo 84 kun oo shilinka Soomaaliya oo u dhiganta $4 waxay ku dhaheen nooma haystid haddii qarax lagu xiro kulaha war in wax la iga furtaa ii darane in wax la igu xiro kama cabsanaayo sheekada xigta min dhaaway dhalaysaa wiil baa wuxuu 4 habeen Facebook kala hadlayay gabar uu islaha shukaanso iyadana qoraaladiisa way akhrisaa umana soo jawaabto isagoo ciil dhunta kala go'an tahay bay habeenkii afraad waxay Facebook soo galisay sawir wiil yar oo hadda dhashay waxayna ku soo qortay alxamdulillah 4 habeen oo aan foolanayay ilaahay waa kala keenay aniga iyo wiilkayga waa nabad qabnaa habeenkaas wixii ka dambeysay gabadhii uu la hadlo oo u soo jawaabi weyso wuxuu niyadda iska dhahaa mindha way dhalaysaa sheekada xigta bar walba aniga joogo nin aad u buuran baa wuxuu guursaday gabar caata ninkan sariirta dhan asagaa saaran meesha ay u nuuxsataaba asagaa saaran war waxaan adiga miyaa haa waxaanna waa aniga siday su'aal ugu waday buu intuu xanaaqay yiri naga aamus bar walba aniga jooge sheekada xigta xabsiga aan isku wareysanno nin baa nolosha xoogaa ku adkaatay wuxuu waraaq u soo qoray saaxiibkiis oo xabsi ku jiro si uu talo u siiyo saaxiibkiis ayaa waraaq jawaab u diray warqadda waxa ku qornaa saaxiib waan ku salaamay salaam kadib waxaan warqadan kaaga soo qoray laba darbi dhaxdooda adduun iyo aakhira toona war uma hayo laakiin haddaad talo iga rabto dambiga aan soo galay soo gal halkaana isku kaaya keen xabsiga ayaan isku wareysan doonaa saaxiibayaal barnaamijkeena maanta halka ha inoo joogo haddii aad muuqaalka ka heshay fadlan like saar asxaabtaadan la wadaag sidoo kale ha ilmaamin inaad subscribe saarto haddii aadan subscribe saarin weli haddii aad subscribe saartay mahadsanid intaan barnaamijka ku kulmi doono saaxiibkiin Faarax Fuusi oo idinkaga tagaya
nabadgelyo.